warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadashay wafdigii somalilan wasiirka arrimaha dibadda somalilan dr ciise kayd ee tegay taiwan iyo xidhiirka sii xoogaysanayay u dhexeeyay somalilan iyo taiwan. Wakaaladda wararka ee reuters ayaa baahisay maqaal ay ciwaan uga dhigtay in somalilan ay hodan ku tahay shidaalka iyo gaaska, kuwaas oo ceegaaga dhulka somalilan. Waxay intaasi ku datay in somalilan ay yaalaan fursado maalgashi, taasoo ay somalilan u soo bandhigtay dalalka shisheeyey inay maalgashi ku sameeyaan somalilan. Wakaaladda wararka ee reuters oo sharaxaysa goobta ay somalilan ku taalo ayaa maqaalkeeda ku sheegtay in somalilan ay ku taalo goob istaraatiiji ah oo xuduud la leh dalka jabuuti oo uu joogo china oo khilaaf kala dhexeeya taiwan. Sidoo kale wakaaladda wararka ee a b ayaa qortay warbixin dheer oo ay kaga warramayso xiriirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya somalilan iyo taiwan. Wakaaladda wararka ee a b ayaa warbixinteeda ku sheegtay inay somalilan iyo taiwan ay sii ballaarinayaan xiriirkooda, waxaana intaasi ku datay in dowladihii ay ka kala go'een ay kala kulmayaan caqabado waaweyn. Geesta kale, warbaahinta washington post ayaa ka hadashay xiriirka somalilan iyo taiwan iyadoo ku tilmaamtay somalilan inay ku taalo meel istaraatiiji ah isla markaana uu sii xoogaysanayo xiriirka u dhexeeya taiwan iyo somalilan, kuwaasoo labadooduba laba dal oo aanay aqoonsan. Wadamada caalamku, Shafiic Shaaci, Bulsho TV, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaaday hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.